dowladda Soomaaliya inaan baa ku dirayaan rabaa wax badan oo shacabka Soomaaliyeed ay ogeyn iyo dowladda Soomaaliya ay ogeyn iyo maamul goboleedaduna inaan sheegayaan rabaa ummadda Soomaaliyeedna ka dadan oo wali aan dadka Soomaaliyeed fahansanayn xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xitaa aanu fahansanayn wallaahi Soomaaliya been ii sheegmayo waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya maamul goboleedada Soomaaliya aqoonyahanka Soomaaliya culimada Soomaaliya caawa sirbaan Soomaaliya idiin sheegay xaqiiqa madaxweynahana fariinta la gaarsiiyo sheergareeyana meel kastana gaarsiiya waxaan u sheegaynaa madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble madoobe horta waa maxbuus dad aniga ugu xiga aniga qof iga xogaansana Soomaaliya ma jirto qof aniga iga xogaansana madoobe ma jiro qabiilna anigu qabiilkayga yahay xaqiiqda jirtana Soomaaliya anaa idiin sheegaya farmaajana waxaan lehnay waad qaldan tahay madoobe saddex goor badeshiis la galshay iyo dani muqdisho ayaa lagula galay galmudug baa lagula galay puntland baa saddex jeer baad madoobe farmaajo iyo dowladdiisoo la gasheen heshiis la gasheen ninka madoobe la yidhaahday nin go-aan gaadhi karaya ma aanu waana maxbuus dowladda Soomaaliya arrinta inuu ogaato waa waajib heshiis kastood gaadhaanna farmaajo ama dowladda Soomaaliya heshiis kastood madoobe la gashaanna heshiis waxaa ka daba dambeeya boqorkii boqorka iyagii boqorkii gumaysiga ka dambeeya marka farmaajo waxaan leenahay iyo qoorqoor iyo madaxda Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaan lagu daalin ereygaasi waana xaqiiqo wallaahi iyo billaahi oo talaa ayaan lagu daalin heshiis kastoo idan la gaadhana waxaan ugu rakayaati wiilkii ayaa daba taagan oo diidaya marka farmaajo waxaan leenahay nin baad saystaan madoobe waa maxbuus madoobe waa maxbuus oo wallaahi Soomaaliya billaahi oo talaa waa maxbuus maxbuus weliba damiir xun oo loodhan karin xitaa waa la ka cishoonaya waa la haystaa waa la dilaya ka cishoonaya xitaa weyn ninkaasi oo galmudug jooga la soo wacay isfarta qor la leeyahay waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed aan lagu jaawareerin annaga ayaa qabiilkiisa annaga ayaa la dhalanay aniga ayaa dadka ugu xiga anaa u xoogaasan marka kuwan moodaya facebooka la soo geliyay moodaya inuu rag la dhiilgaraynaya madoobe qoliyinee kala dhaadheeray moodaya qoliyina marixaane dabadheerifada walaan marixaanka daciifka ayaa kuwan ogaadeenka daciifka ee wada dabadheerifadow waxay la ogaataan wax alla go-aanu gaadhi karayaa madoobe ma jiro waa maxamed siyaad iyo indho kore oo kale hadal baalaley inta qamri laga dhashay hadal baalaley marka waxaan leenahay kuwa yarare facebooka la soo geliyo un ereyga si fiican u dhegaysta si fiican u dhegaysta ee laga dhaadhicay jubbaland ee xarar reer leedahay laga dhaadhicay waxaad ogaataan madoobe wanaagna ma samayn karo xumaanna ma samayn karo wixii loo sheegay keliya unbuu qaadanaya markaa farmaajo waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalka ee soomaaliya iyo ummadda soomaaliyeed waxaan leenahay madoobe go-aan ma qaadan karo waa maxbuus sharciyaysan maxbuus aan sheegi karin oon sheegan karin uu xidhaya inuu dhibaya aan sheegi karin weeyaan hantidiisiina kenya taalo lahayo dadkiisiina lahayo xiliyahaasaa loo hayo lacagtii uu soomaaliya ka dhexay xaaraanta imaaraadkana la yidhi imaaraadka gasho eg lacagtii imaaraadka uu kasoo dhexay magaca soomaaliya lagu qaadayna waxa la geliyay sidii baa la geliyay xiliyaha madoobe saa loo hayaa beenna ma idiin sheegayo labadaa tuuley reeru ka degayna dhulkaa lala simayaa markaa farmaajo waxaan leenahay farmaajo raganimo kugu jira xiniya maysa hadday farmaajo xiniya raganimo kugu jiraan ninkan wuu xidhaya oo maxbuus saa gurmad u baahan nin isaga gurmad u baahan oo sakaraad oo meel fadhiyo xaarkiisa ku fadhiya ayaa waxay ku leheen dadka lagu wareeyay ummadda soomaaliya lagu wareeyay leeya wadaal baa la geliyaa wallaahi ilaaha maxamed sameeyaan ku dhaartay soomaaliya ilaaha maxamed sameeyaan ku dhaartay madoobe inaanu xor ahayn oo qof xalaala unaanu xaaraan markiisana xaaraan buu ahaa xaaraan weliba nijaas lagu dalacay weyn oo xidhan oo jeel ku jira weyn xaaraan ibnu xaaraami marka horena xaaraan buu ahaa ibnu xaaraan buu ahaa basaas weligii iyo basaas buu ahaa maantana wuu xidhaya waa maxbuus marka dadka soomaaliyeed ee lagu reeriyay madoobe meeltaga diyaaradda qaramada madoobe kusoo qaadeen qaramada madoobe odhan ma odhan karaa ninkana wuu xidhaya ma odhan karaa laakiin annagaa la qabiilo odhanayna basaasnimaduna dhibaatada ay leedahay baa dhibaataasa markuu qof basaas noqdeed waddankaaga basaas u noqoto ee isdhiibteed futada dhigato tanoo kalea kugu dhacaysa ya marka ummadda soomaaliyeed ee la wareeriyay wiilasheere facebooka la soo gelinaya tolaaya ay ka kacay leed anugu caawa wallaahi caddayn waxaan adinayaa madoobe inaanu go-aan qaadan karayn sax iyo qalad midna qaadan karayn oo gacanta lagu hayaa indha kore iyo cabaasna khamri baa meel loogu shubaa weylaha yarare afrikaanka soomaalidu xoolaha looday dhaqdaan weylaha meel baa ciir lagu siiyaa indha korena meel baa loogu shubaa doofaarka meel ku wada cabaan wax
عند كوريا دوفاركو ميل بخبر دكوا العبان هم بدأ كانت هي عبان عنان الله بدأ سنوى النوع عس سنوى الله من سنوى خمر قاعد دي سير بالله وش بيع مرقى دد كان صومالي هذا اللي وريري بنت الله شقي تشاورير كان لوري ده وحلينا جوان قات جوان قات طبعا لا رأني كان هو حلايا بس أصلا دي سنال قاس جلسنين ملك حلوين فرعنا كي قري كنا مو قري كرو كسمايا ما أنت جعان ومد صومالي ما وجدش تيسجن ما وجدش صومالي ما وجدش تكسمايو وفق موضوع كسمايا إن كمان صوينا صومالي تاني نص صومالي فر ما كسمايا ما لنا ما أنت وقعد ويك عند وجدتا بدو أنا أسكح هذا حار أنا أسكلا هذا عدو وق عند وجدتا إن هذا مد صومالي إذا أنت فانتان وواتش وقعتان قف كان محيي دمير كيس محيي محيو كسم يسيي لكن كيس وامحي دين تيس وامحي بدو ما الدين كمان لو جاي مركور ويرجع عزوها أرجع عيسى كعرة لكن هو يقول لك قال إنه فتاة بيكتب بصاص نقول بس كع إلا لسان الله الله عليه مرجع علينا ما دعنا الصومالية لا كوشر سن إن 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 لو سمرنا كوشر سن وريدين قال لفتين ولا عبسنتين بالفكر وما دوا بي سويدية إن كان يقوى حقوق الصعلا يوم متلا سويدية سويدية صدح قرب ما شرتين صدح لا قرب ورقد ما لقى سعي قرب ما دوا بدوا وحلا دقوا أم كي هرا لقون نقطة يا تدبي الله بعطيك سبتمبر لقاري على لقون نقطة ما حاودي ذي مذهب قوان كان هلا سويديو مذهب حاودي ذي مذهب قف قوان قال كره ما نك بود لان كلمة قوان بقال كره نقول حر واستوى حر ويا نك نك عمل شرتين نك أبرق ذي قور قور وان الحر الصومالية نك نير شبه لتشوجا هوي وحر كان قال بدي أتشوجا كونفرق البدر حوي وحر لكن مذهب حر ما مرجع ويل كصومالية لو كل فكرة مذهب إنه حر يو حال كان كرو فرماتشو علينا حالكو نيروبو يا لامي على كسماية علينا حالكو مي على كسماية ومي على علينا مدوبة حالك أنت ما وجدش علينا ومدو الصومالية تاني لو قاعد أنا وواجب نينك موضيع إنه حال مدوبة أنت ما وجدش رو والله واد وارنتا وبالله واد وارنتا عقلنا ما قبت تقف قاعد مسرو أنت أنا تفانتان ومدو الصومالية إذا كنا نرجع ما يسوي هذا الرجال بقول قبيل كنت أجري وصعب كتوم يا درك سان مذبوح ريرك وذا وقاعد لقيت نادي عبد الله لقيت نادي يوم موضي قف حرة موضي إك قف حرة كون وقاعدين كحرت موضي يكون تبرد الفيل خمر يا الله الله ضال هم بدل الله طري من ريحان كه هم بدل عنا كياتك يكون قاعدين كه هم بدل عنا وذا الرفيان كه إيه كون كسر هذا الرفيان كوي أنت الشيء أنا ما قرن كنا لكن هذا أنت قرتن واقع عدبت واقع عدبت وعي كسمايو شاني الطمان كيس أنا وجودت بيسعى عن علوم الكتب تاعه أما الشباب الكتب تو أما كان الكتب تو هذا واحد ما قد يسوي له المحال ولا يدري له الشبابك هذا واحد عاوا كذا نقبل الشباب كيو مذوبين يسبر بدنه الشباب الدولة شد إسلامية وطن مذوبين الدولة شد قوي سب وطن قبل كان كان يا رتو الله قدره ويكو ويقعد بد تاريخ حتى الكتب تكيا إن صدق حلاق قبلين دول كيا لا هاي يلا إنه قلنا إرف دي لايستو حدود الصومالية إن نيروبي وشتة 8 كيلومتر نقول دول كأنه قال لنا حقا 8 كيلومتر بعاصمة كيان نيروبي وشلا ويا حدود إني لو فكرة مستقبل كيان تغنى 8 كيلومتر حدود النيروبي هذا ما حاف لا كم من النيروبي هذا هاي لو فكرة إني ما أنت هدينا الحدود دي وعند قرن ساير تريب على كيان يا شما ما لكيان يا ما بون تلا عارا لكيان يا واتكرر زين يا مرقى السجى يا أفردن توك إقام رجال الله سيو إن سرادنا قديمة إما رحان كي أرير عبد الله الشريعة خنيسين تكس ما يفرد على الغورت الصومالي الغورت والله يصدق مجا إلى الصومالي يصدق مجا إلى محمد مدام تشل بكتر التاسع نريد نجاي غورت دونا نقمر بفطر الغشمة غورت دونا أفكا خبر الغشمة أدين بلير هذا مركو خبر جاء أبو سقر من أدين بلير أفر حديث بو أنا لا صلح حفظه إن دكورينا وحى والله وبلاه وطلاه يا عباس لمن هو داروس مع علم مريحانة ويا لبضبة لبضبة والله بام كرسته مجا إلى وحى لوش وعذ ضفار كي ملح كل عنان مذوبان كسمايت شو كان هالكاسة خمر قال لوسي يا دكتور ديت عقف عادي مود يعني يربطنا هو كل دورنا مذوب يقول الدرية إك مذوب يقول الدرية يربطنا هو اللي قبضة خمر كان هو حبسية وذيك وحلالي أدي ولي بتركب حلالي وردايرو وكم انا رجل ما عندي قصري يا بالك يا قصري يا دايرو من مغلي زاد مغرفر عند السبي مغلي زاد كلير ملي مغلي هذا ياس
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شعبك الصوماليات يا هلكا نقدّاونا يو وعن إن شاء الله اللي إنه هاي ولا ليال شير قرية برنامج كا ما أنتوا حساسي إني ورتع إني واحد بدل أقبات هاي ضدك الصوماليات ما فهنسنو إن يربى فهنسن ضدك وحيو قبان وحن ليراده ما ملك كان جبلان ليراده مقالك اسمه هي جوجو iyo kooxahan ee dhaqanka xun ee magaalada Kismaayo jooga inay yihiin wax masiir Soomaaliyeed ku yimid waxaan rabaa umada Soomaaliyeena u sheego war waxaan markii la aasaasay ee la keenay mafikir dadka Soomaaliyeed oo beelaha daarood iyo dir iyo hawiya iyo digna bilif go'aan ka yimid oo inay maamul state Istanbul ahaa mise wax dawlad kale dhisatay annagoo iska fadhino oo subaxii waaga bariya 4:00 subaxii ay muqdisho tahay umma waxaan aragnay madaxweyne shariif oo soo istaagay oo dhahay ciidamada Kenya ma soo gali karaan iyo abdulla calgaas soo dhahay way soo gali karaan horta waxaan anagu leenahay ma aha horta waa wax dal kale leeyihiin waxaan Kenya iska leh Kenyana dhisatay Kenyana u joogaa madowba ninka u qabo inuu beeshiisa adinka absamaha iyo kablalaha iyo mareexaanka iyo waxa iswatay u qabo inay maamul haystaan been baad sheegaysaa naftiinana been baad u sheegteen madobe waa ka ugdoomiyaha ama bara saabka countiga 48aad ee Kenya inta markaan ka gudbo waxaan rabaa maxaa madobe maalin walba gadgadiyo maxaa madobe beddelo Soomaalidu waxay tiraa cudurka ka gala fardaha hadii laga gubo dameer dawada lama gaarayo madobe tala kama go'do farmaajo u sheegney dawladdii u sheegney shacabka Soomaaliyeed u sheegney walaalayaal ninkani tala kama go'do hadduu caawa ciil ma qabeen qabiil absama ilaa meel uu ku haysto ama qabiil maxamed subeere meel ku haysto oo talada niman goos adag oo dilib culus oo maxamed subeere ay goynayaan ciil ma qabeen caawa hadii taladu kaba lax goynayaan ciil ma qabeen waa dad soomaali waxan baan laga gaari lahaa laakiin madoobe shirkii dhu samare madaxweynaha asaga kulankii u horreeyay sarkaan garaway ahayd garaway isku arkeen heshiis bay gaareen shar garay billaah calaykum heshiis bay gaareen waa kaga baxay Kismaayo ugu tagay heshiis bay gaareen waa kaga baxay waa la soo socday oo xamar baa la isku arkay heshiis bay gaareen waa kaga baxay haddana heshiiskii doorashada bilowday dhuusama reeb wan waa la heshiiyey waa la isafgartay wuxuu yiri madaxweyne waa nala kala sheekeeyey heshiis buu galay haddana waa ka baxay lambar dhuusama reeb 2 baa dhacday heshiis buu galay haddana waa ka baxay dhuusama reeb 3 baa dhacday heshiis buu galay haddana waa ka baxay xamar baa la isugu yimid gunaanudkii September baa haddana heshiis la galay wuu saxiixay in doorasho la aaday argada uu soo xulayo haddana waa ka baxay Soomaali waxaa la rabaa marka inay isweydiiso yaa heshiiskan ka baxayo qofku marka hore hadduusan heshiiska raalli ka ahayn ma saxiixaa waa may waxa keenaya waxay tahay madoobe waa dhibane waa victimkii maamul milyuun sheegaysay waa victimkii ay maamul milyuun sheegaysay waa ninkani waa dhibane kuwa asaga la joogana asagay dhibane u sii yihiin asaguna waa dhibane waxaan rabaa xalay wixii u dambeeyey xalaytu waxaa ka dhacday meesha markii la isku yimid ee 5 maamul goboleed iyo 2 qaswade waa la wada hadlay waa la wada hadlay waa la arrinta cabdixaanshi waxaa laga gaaray xal isagii mahdi ba arrinkood loo dhameeyey guddiga doorashada madaxweynaha tanaasul buu ka muujiyey arrinta kalena guddi baa loo saaray dani ka mid yahay iyo lafta gareen iyo ninka la yiraahdo guudlaawe iyo ninka la yiraahdo qoorqoor oo aan isleenahay waa nabadoon caaqil ah oo ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan ummadda soomaaliyeedna taariikhda ka galay dabadeed waxaa dhacay shir baa loo baxay raggu waxba isla qaban qaabiyeen ma dhihi karno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xuduudda jooga laga saaray meesha dhiig iyo dhacaan baa ku baxay xal baa la rabaa si xeega lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan waxay xal soo gaareen in madoobe doorashada garbahaare ka dhacaysa loo madax baneeyo oo asaga ergada guddigiisa iyo hawsha qabtaan iyo guddiga dowladda dabadeedna madoobe la yiraahdo ciidamada AMISOM Ethiopia hadduu ka baqaayo la keenaa ciidamo AMISOM aha Uganda iyo Burundi oo aan kuwa safka hore aan ku jirin madoobe xala waa qaatay raalli buu ahaa maqsuud buu ahaa waa iska baxay gurigii buu galay waxaa soo wacay Uhuru Kenyatta waxaa soo wacay William Ruto
waa mujassa ya madobe waa mujassa baa lagu yiri jooj ciyaarta waxaynu raadinaynaa doorasho Soomaaliya ma aha dalkaan raadinaynaa haddii ku shaqeynaysaa ku shaqey haddii kale aday ku taala isla markaba ninkii saaka markuu waaga bariyay ee in war murtiyad kala soo saaray la rabay isbeddel baa ku dhacay war maxaa kugu dhacay ma ay kuma jiro waa la yaab yaab baa loo gaay intaa markay dhacday waxaan rabaa marka horta dalkan soomaali baa iskale dalkan soomaali baa iskale annaguna ilaahay baa caqli na sii saakay tiradii meeshii ragga ugu caqliga badnaa ugu awoodda badnaa baan ku jirnaa tira kontraad baan maraynaa wax noola qarin kara saaka ma jiro raggan saaka uhuru iyo aan la mid nahay iyo william ruto waan isku da'nahay william ruto iyo uhuru waan isku da'nahay inkastoo dalkeennii burburay oon saaka madaxweyneyaal noqon lahayn oo dalkeennii burburay oo iskuulladii la burburiyo tuugana heshay iyo dad aan xishoona dhaqan lahayn haddana caqligii weli waan haysanaa waayo aragnimadu waan haysanaa waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed madaxweynaha shacbiga soomaaliyeed kuwa qabiilka aaminsan war reerkiinu waxba lama joogaan warkan indha koraya meesha taagan waxba lama joogo war ku cabaaska waxba lama joogo war maxamuud sayidka waxba lama joogo war madoobaha waxba lama joogo meeshan dad baa qabsadee madaxweynow nin baa meesha kugu haysta la yidhaha uhuru mugai kenyatta oo aabihii kala dardaarmay dhulkan inay tahay azania oo ay kenya tahay oo ninkii roberta musolini ra-iisul wasaarihii ee talyaaniga roberta musolini uu ka bixiyo ingiriis uu soomaaliya ka siiyey waxay aaminsan yahay ninkaan warqaddii aabihii uga tagay dhaxalkiibuu ilaalsanaya uhuru mugai kenyatta inaad waqtiga iska dhumiso wax macnaha ma keenayso ummadda soomaaliyeed u sheeg runta intay soo istaagto war waxaani waxba lama joogay soomaaliya dalkiina difaacda annagaa kenya ku dareerayno madoobo annagoo lalaadinayna kuu keenayno shacbiga soomaaliya haddaan nahay laakiin cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo caawa ku wareeji gada ma ahane madaxtooyada soomaaliya ku wareeji nin soomaaliya ninkuma yahay maahan nin soomaaliya ninkuma yahay maahan maxaan iskaga ware baan iskugu sheegaynaa kuwa hotel jasiira fadhiya soomaali ma yihiin maya dhammaantood xaniyaha lahayaa dalkan waxay ka dhaceen ee lacagtii ay dhaceen ay gabdhihii ku gateen oo ay badihii ku gateen oo ay dhulka ku gateen ayaa nairobi ka wada tala xaniyaha lahayaa waa dhegaysateen ka kawaanja hadalkiisii every single politician somali oo aan dhaqaale iyo caruurtiisii hanti kenya ku lahayn ma jiro xaniyaha layshayaa waa laysku dhegan yahay waa laysku dhegan yahay macalin shariif baan xor ahayn xasan sheekh maxamuud baan xor ahayn gandi baan xor ahayn shariif sakiin mandera ilaa laga bilaabo nairobi hantida taalo waa hantida soomaaliya ka dhacay dhaqaalihiisa halkaasuu yaallaa xor ma ahan maslaxada kenya inuu fuliyo waa ku qasban yahay madaxweyne calayhi tacaala waxa ina haysta waa afartan qufe oo qabiil walbaleh oo soomaali ah nimankaa jasiiro fadhiya iyo farataagoodii iyo fatataagoodii iyo waxaa intaas ku darto dalkan marshal low geli oo dalkan badbaadi oo dalkan waxaan ka qabo oo gacan bira ku qabo oo sharcigu ha shaqeeyo intaasaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda shacbiga soomaaliyeed iyo walaalaha absaban waxaan leeyahay waxba lama joogtaane naftiinana been ha u sheegina adinkuna been ha u sheegina caawa ciil ma qablayn haddii magaalo absamo haysto oo kumbado haysto oo kablala haysto oo wallahinana caawa ciil qabeen sidaan ugu faraxsanahay kuwan puntland hartiga ah ayaan ugu farxi lahaa laakiin nasiib darro waxba lama joogtaane meeshan dhibaataa ka dhacda waana la haystaaye saan dalkeenna u xoraysan lahayn oon cadow iskaga kicin lahayn ahaan u diyaar garowno annagaa waxaad rabtaan insinayne dadkiina naax ka soo raacan leh maxaad weydiin rabtaa su-aal kale waxaan ku weydiinayaa farmaajo isagu sheekada in badan buu la socday wuuna arkayaa laakiin ra-iisul wasaarehe nin cusub ee hadda waddanka kusoo biiray rooble ma la socdaa madoobe inuu maxbuus yahay maxbuus dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid caafimaadba inuu yahay oo maalintii su-aale xitaa dawada yar laga goynayo madoobe dawada uu qaato xitaa laga jarayo meel kalena loogu helayn ma ogyahay taa marka ra-iisul wasaaraha soomaaliya in ninkani maxbuus uu yahay
horta ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda labaduba ogyihiin soomaalidu waxay tiraa waa yeel hortooda caanaha lagu bilxaa wayna tusayaan marqaatibay ku farayaan marqaatibay ku furayaan waxa haysto iyo inuusan ninkan waxba la joogin iyo inay soomaali la haysto iyo inuu ninkan maxbuus yahay oo ku jiro occupation ayay horta na tusayaan way ka dharagsan yihiin farmaajadan in wax loo qariyo maahan roobland in wax loo qariyo maahan laakiin way nagu marqaati gelinayaan kaadibadne waa loo gogol badiyaa waa nagu marqaati gelinaya waxaani inuusan wax masiir qabiileed nahayn masiir kooxeed nahayn ninkaan inan la haysto uu yahay meesha nagala haystana ay tahay guriga state house-ka ee kenya ee uhuru kenyatta nagala haysteena tusayaan laakiin waxaan ka sugaynaa wixii waa soo dhammaatay mar idaga allay degay mar labaad idagana anaa isdegay annagu marka dad anugu waan aaminsanaa maalintii waxaan la dhisayaan ogaa maalintii waxaan la dhisayaan u kenyan joogay waan ogaa qorshahani dhaqaalaha ciidaha dowladaha bixiyey ee ciidamada lagu tababaray ee xerada kamaanka furay dowladaha norway oo markaa wakiil u ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee na khiyaamay ee kayr laawe waxaasoo dhan waa la socday lacagta saraakiisha lagu tababarayo hubka waxa bixinayay norway bay ahayd waa la socday waxaas laakiin yaa ku wareysanaya wey dalkii waxbaa la tusoo dhoweynayaa marka waxaan leenahay madaxweynuhu waana tustay barqaatina waa aragnaaye wax inoo dhiman ma leh ummadda soomaaliyeedoo nala qaata caawa car waxaan leeyahay absabow kablalaxow kumbadow car waa kaasi madow wax madaxweynaha soomaaliyaan ka dhigaynaaye caawa wax ummadda soomaaliyeed ay leedahay ha keeno maxamed cali maxamed cali waxaa jira shaksiyaad khamriga kulul looga keeno kenya oo qaar ay sheegtaan marixaan qaarna ay sheegtaan meesha la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa ogaadeen kuwa maxaad leedahay kuwaan horta annaga horta meesha mareexaan waxaa halkan ka jiro oday hadda xanuunsan oo aan daraad horta meesha waxaa ka dhacday dhaqankii adin jigjiga ka dhici jiray maadaama aa tani jubbaladeysa jigjiga waa la socotay cabdi iley ma arki jirtay inta niman lasoo qabto la garaaco xaniyaha laga qabto oo layidhaha hooyada cay iyo kuwo kaleo mas-uuliyiin ahoo meyd inta meel la keeno ku istaaga la leeyahay waa iscadday wey waa dhaqanka tigreega fili qofkan waaba dhintayba maxaa ugu istaagaysaa hooyada cay ma ku taqaanay jigjigo inay ka socotay suldaanka guud ama ugaaska guud ee reer cabdulle in la bedelay ee laba goola laga dhigay oo reer cali yuusufe ma ogeed in niman inta lasoo qabto la dhahayay ha dhegayso waxaani waa dhaqanka tigreega marka qof wax garanayo saldanad guuna oo dalkan ka soo shaqaysay oo wax garanayso ma ogolaanaysa occupationka waxaan taariikh baa jirto marka ma arki jirta nin inta lasoo qabto xaniyaha laga garaaca leeyahay macnihii ribaan wasay hooyaday baan fuulay ma arki jirtay way documentary waa duman tahay meel walbay ku jirtaa waxaasoo dhan waa dhaqamada tigreega iscadday maalinta wata waa odayga walaad bay ku ogey goormay khamriga bareen xashiishka subadahorta aan kuu dhamayo horta aan kuu dhamayo sug maalinta weyta waxa dhacday dhaqamada noocaasa reer walba waxaa laga samaystay nooca iscadayn la yidhahdo adugu miyaad aragtay inta meyd meel inta lagu soo sawiro lagu istaagayo oo ay nimankii ilka casay iyo gabadhii maxay ahayd cabdi ilay la xirneeda maxay wasiirka u ahayd maxay magaceedii madaxweyne kuxweyn kale u ahayd ay ku istaagayan markiis sucaad waxaasoo dhan waa dhaqamada tigreega mataqaanaa laga bartay marka reer walba oo maquuna laga qaatay adinka bartira iyo abaskuul iyo jadwaq wax laga qaatay geelasriid oo haddii lea maanta ugaaska bartira cay caayayo ku istaagayo hooyadii caayayo qabiil kastaba maquunadii baa laga qaatay maquunadu waxaa layahda qofka ariga neefka geelesow ninka intuu isoo cali odhanay ma noloshan ku gubaya ha dhegeyso aha dhegeyso meeshani firi meeshani marka waxaa lagu aruursaday hadda mareexaanka kale waxaa laga qaatay adernase meesha waa lascunayahay mareexaanka waxaa laga kaxaystay faritaag nin la yidhaahdo oo haddaad aragto araggiisa aad ka naxayso oday kaleo waalna maalloota ugaaska mareexaan cay lagu yidho ku hay inuu gaasaasiyow odayka kabacdi waxaa la sheegay nimanay qaraaban yihin waxay sheegay inuu ninku xanuunsanyo waashay oo aan maskaxdiisa joogin oo la abuse gareyo qofka marka la abuse gareeyo oo physical loo abuse gareeyo waa waalanayaa marka inuu waalan yahay hallay sheegay meesha marka cabaaskan waaka waa cabsan yahay isagoo teendadii ku jiro soo cabsan ayuu wuxuu doonay ku hadlaya indakoreygii waa aragtay dhaqamada tigreega ayaa luujo sheergaray dhaqamada tigreega darwiish waa tigree faritaag waa tigree
waxaan wasra CCTV-LF ee tigreega ee dadka Soomaaliyeed xusuuqaysa dalka lagu abuurtay marka wax dhaqan iyo akhlaaq iyo diin iyo Soomaalnimo waxay ku jirta ma ahan hadda ma la waxaan dhigis aqneeyay jirrada Ethiopia ka soo baxday oo ila leeyay ee tigreegii gobolkii tigreega iyo deegaanadii Maqala Adigrat Adwa Aksum ee meesha Shararo waa laga soo afjaray awoodoodii awoodoodii waxay ku dambaysaa deegaanada Puntland iyo maamulkan Kismaayo iyo meesha liya Soomaaliland bay ku dambaysaa horta tigreegu halkaas uu joogaa waxaan markaa tigreegii in la soo afjaro oo dhaqamadii xumaa ay nooga tageen oo diin la'aanta ahayd oo akhlaaq la'aanta ahayd oo gabdhaha lagu kufsanayay oo hooyooyinka lagu dilayay oo waxaasoona lagu waxaynayay inaynu marka ummadda Soomaaliya ka suurina sida Ethiopia iskaga suurisay oo dhaqanka xun ee iscaday ah oo firi gabdhaha la xoogayo oo la dilayo oo la fuulayo oo hooyooyinka aan loo naxayn waxaasoo dhan waa tigreega marka insha allah waxaan rajaynaynaa dhaqanka tigreega inaan suurino Soomaaliya meel walba waxaan leeyahay luujo soo qabo luujo waxaan leenahay dhammaanteen qof walba oo Soomaaliya ha ogaado waxa ina haysto adeerkan madooba ma ahane waxa ina haysto waa Uhuru Muigai Kenyatta nin la yiraahdo aynu iska dhicinno la dagaalan lanle aad baan ku salaamaa daahir oo guleysu asalaamu calaykum asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh dhammaantiin soo dhawaada gabadha saara oo taa ayr joog wallaahi adoo qawaro facebook dhacara ay sarkaysaa kay naagda saara oo taay dhaleertan qabiilka laga dhaadhiciyey ee laga dhaadhiciyey beenta loo sheegay ee qayb lacagta la siiyey jubbaland waa la haystaa gumaysi baana haystaa anaana caddaynteeda idin haya waa caddayntaasna waa xaqiiq adeerkay wasiirka beeraha yell street ayaan wacay anigu waan la shakaystay yell hadal waa kasoo bixi kar waaya deyna maydin shabeelaga cadaa beerada in shabo yell hadalkii horey ugu bilaabay wuxuu ugu dhiibin aad dhibatay miyaa dooleysa duniyaad ku noolaatay ma dooleysa oo wasiirka beeraha jubbaland madoobe ka cayariisa koowaad weyan inaad dhibato miyaa dooleysa miyi garay meeshana waxa waa iyagana saas aniga ay leeyihin maamulka jubbaland unbaa la leeyahay madoobana inaad dhibatay miyaa dooneysaan baa la odhanaya wareeg madoobana inaad dhibatay miyaa dooneysaan marka dadka qabiilka laga dhaadhiciyay laleeyahay mareexaan baa nala dagaalamayo ama soomaali baa nala dirayo ya waxa weyaan kayaati baa madooba haysta madoobana wuu xidhaya ninka ogaadan ee laandheera sheeganaya ama reer cabdile laandheera sheeganaya ama jeel aqal laandheera sheeganayo ama ka daarado madooba jeel buu ku jiraa madaxda kale ee maamul goboleedadana la mid maaha madooba shacab uu matalaya ma jirto anaa dad ugu xigoo nin jid aqaanaya matalo wuxuu inagii ma soo xuli karayo ka mareexaana waa la mid kan ogaadeena waa la mid nin uu matalaya ma jirto laakiin key ayuu madoobaa madoobe key ayuu matalaa keyana nairobi baa looga tarayaa meesha ee kismaayo nairobi baa wallaahi looga tarayaa marka ummadda soomaaliyeed la wareeriyey qabiilka la geliyo meeshan uguura kayaati iyo farmaajo ay saysta ninkana sawir meesha la dhigay waa maqaarkii xoolaha lagu maalay baa waa maqaar marka maqaarkan dadka u haystay wax tarayow madoobe waxba tari maayo waa maqaarka ogaada dhaleertii ogaadeen ee dadka caayo cayda joojiya haddaan cayda joojiya weydaana waa laydin miisaya reer cabdilla cayda miisaya nagaan kamidi ma sharayo ya haddaan cayda joojiya weydaana waa laydin miisaya laakiin waxaad ogaataan meesha farmaajo ay isku haysta kaya uguura kayaatu iyo waxa isku haysta meesha farmaajo waddankan isku haysta wax soomaali ka dhexeeya ma jiraan madoobana waa sawir la wato weel waa sawirkii cabdi ilay waa kaloon weel waa sawirkii haddaba waxa isweydiin leh meesha reer cabdilla ninkii meel loo dhiibay miyaanu madax noqon karayn oo si gobonimona sidaa cagjaro talabi oo kale miyaanu tiri karin reer cabdilla haddii meel loo dhiibo miyaanu sidaa cagjaro kale noqon karayn oo gobonimo aanu nolaba ninkaas waa la ogaadeen maxamed suweera eeg meel buu fadhiyaa cagjar maanta qof dadkiisana lagu dili maayo waxbana cid ka sheegi maayo cid dhacaysana ma jirto marka waxa isweydiinaa wiilka reer cabdilla marbal intuuna ku jilwaaqiyo ku mareexaan ee ku haweeya kan ogaadeen reer isaaqay qaabka cagjar waddanka wiilka ayra cagjar uu maamulay ayaga kii ka horreeya reer cabdulla cabdili buu ayaga il madan ayaga oo balkan eega reerku hadda baatay wada noqdeen wada basaas noqdeen oo xor wuxuu talin karanayn dadka reer cabdilla oo dadka ayaa la jabin dadka reer beenta ka daaya dadka il madan ayaa beenta ka daaya luusha kacay soo tago marka dhaleeta reer cabdilla aqlugu il madan ayaa shaqeeyo maskaxina yeelataan isku daya ruufiyaan kama koraysaana weligii ruufiyaan ka kori maysaan because ninkaa ruufiyaanada ku soo korteen dhibaatadii cabdi ilay u geysanayay mid ka xun oo kasii wanaag kasii xun oo ka xun oo ka uska badan baa meesha ka socda wallaahi haddaad run doonaysaan cabdi ilay baa madoobe janno wa marka waxaa loo baahayaa wiilka reer cabdiilay meel ka taranyow cabdi ilay baan aragnay xanuunka ummadda soomaaliyeed u geystay dhaawacooda boqolaal sanad dadku ka odhan lafoodii boqolaal sanad dadku daasayin
مدوبنا تيم من لما دوالا إن كستو ماشة الدولة شفتو مرقع على ليه تر فيسبوك اللي سوق اللي يدك في لقادين ليه إيه مدى على قرن كعاي ليه يدك قبائل عايو ناشا الواحد مو يسان ميا اللي تشوبة لأنا ما هلك مو يسان مها ناشا نوع اسكوا استواكية يا صوماليا اسكوا استنول كمبالا اسكوا استا مدوبة بريو تريا مكيا دريسا مو صوماليا دريسا والله مدى مدول ميت كلاس الحال ما شفتو هذا من دون إنسان بركة عيرة غير عبد الله أنت فلسطين عيرة مال فلسطين شو بلان مال اللي هو لوك ربح يا والله يصدق ما قاعد ما كنا عارفين شو بلان والله لوك ربح يا شو بلان والله لوك ربح يا and عيرة نقول كأي ردت كتشون ردت كنا على سنا ردت كنا يا لقود بيسني ردت كرير عبد الله يا لقود بيسني هذا شو ويدان تايل ويدان والله تلعب على ذيك قاعدة والله ما أنت لا يفهمني سوالي السوق اللي كان يقال لي أما تقرأ ما تقال لي سعد لير عبد الله كعيس سخران رير عبد الله القات تقدر ما أنت تي بيلف قاضش أما لير عبد الله القات سو تقول لك في لقديريز هذا تي بيلف قاض تطر عن تنبيت حسوقين وقاعدين بين لينين وأبصم لينين وطارود بين لي تي بيلف تطر هذا مين لير عبد الله سخران سنة ما لير عبد الله في قصريس برجع أقول لك الله يرجع الجورت كيات كان نقول الدارات كعب عيني الجورت تكرر الله أقول الله والله أنا الجورت أقول الله يرجع عبد الله تكرر نقول الجورت نقول كيات كان أقول الله برجع أقول كرر عبد الله على وجود أرتو سومالي باتة على وجود أرتو قديم باتة على وجود أرتو عطاء النفسما على وجود أرتو ويل كمودو قبل الحياة على وجود أرتو سومالي باتة ويل كرر عبد الله ويل كرر عبد الله ياك عروش حنون استمر كتكرر السؤال قالوا وارتدك كوي عنا يدينك هيكو كفسر يدينك الناس كوي لوك يدينك هين كوي لها هين أو يدي واردين لده يدينك هين كوي لها هدي بصدبا نصوص يدينك هين كوي لها هربا نصوص كفسنا هربا نفرح من يدينك هين الدونك بركة عيب اللو تشوك مها ما بركة ويلك رير عبد الله قف عايا ويقع وكاسم الأمينك أمين شخير شدا قالوا كودي منو عسك عينو لكن بلير تغير عبد الله قبلها غير عبد الله ان انا قرن ما يد واحد تين دارود نبدو ما جرتو قال نبدو اللي كوشي انا ما جرتو ويل كرر عبد الله ما انت او يا تكري او يا برورر يو اي كلا يا برورر يو ورحلو قد قادي مي لو سنت مركا انا ما لين عقل في عن ميدو كجرا مركا واحد نقول سنه غير عبد الله حكو كان لاي لا ميل كسو جرتو سوالي لا شيده نقول والله سنه نقول ومد قميسون نمر كون دكان الصور ربط قميسين مركز تر نمر كلا جرا عول البادلون لقصده وكودا طبعا نيف كيك عندك عيارها ورنا يبريو على قسم يصير عادي اللي بعد بركو دت كيد مي لكن لك الشغلة الأخيرة ودريدت كودي بركعي أيوة على مركز لقبتين أن أنا هو على قسمي عادي اللي مركو ودم بس كذا عن نقطي أنا هو على قسمي دكان الله يعين مذوبنا بريد هو على قسمي على ذكي اللي مايو مدوبنا بريكايا يقسم يسيب ورنا يعني كاس يجوا مرقى لقب تكايا يقسم يسيب ورنا عقل إذا أقولين الرجل عبد الله نوانا قانا عقل قدر نقانا مليارتي نرقى قربات شوكتاي إن إنا ذو حفان تاني سكود دي مدوبة ونينك عانتا لقوايا عبد اللي كسي اللي توسك رادا ويان يا مرقى ياك عبد اللي وادو غيدا وعيدين قيست صومالي عيد كلاو عليو قيست ما تتايدين كالايدين قيست قلائي سورة عنا والا قرانا يا إن مرقى نقونينا داد قميسو كنولو قميسو تاقولو قميسو مرقص صعب قوتما يا نقويا هاي نوالنا waa qorna yar mar annagu ogaadeen ogaadeen in loo la faawadna waan dagaalamayna mar daba dhilif saaxib ka saagu tuma ween ase wal caaya gabadha reer abdulla tigre way soo wal caaya waa dhilo ana kule gabadha ase mar ay waatay gabadha reer abdulla tigre u baroray soo waa dhilo ana kule waa dhilo khamiisada ween wiilka reer abdulla u baroraya en mal israawe tigre u baroray inuu khamiis futa laga wasa anayda leh anuu hal maqriyo gabadha reer abdulla u baroortay tirada tigreeg u rag bay ahayn waa dhilo anaga kule aniga ay kale hortiina waliba koornay odayshii noorta ka qabaysay koornay waa dhilo wiilka reer abdulla u baroortay meel israawi goob gabadha shabu hale ee abdi inay goob gabadha shabu hale ee mustafa la maskacdu ka buka anaga hortiina koornay laana qarin maayo taa qarin maayo qabridaar baan ka dhaxdhanay waa dhilo gabadhaas wallahi saddex magac ilaahay gabadha inta facebook soo gasho u baroorayn sa tigreeg meel israawi u baroorareysa ee abiy axmed dulli ku sheegaysa ee mustafa akhtar dulli dulli ku sheegaysa ee abdi ilay boqortooy ku sheegaysa haddaada leh waa dhilo yeedna dhilay contra waa dhilo tahay naagta aan ogay wixii dadkeeda loo geystay dhibaatadii rafaadkii dadkooda loo geystay soddonka sano la burburinay la leynayay la qaxinayay maanta sawirka meel israawi soo qaataa ma abdi ilay soo qaatay sacabka tumaysa
ألاقوين بربري يكون وين برك عين إك خلي سيدنا الله وين وين ذل الله أنا قدر أنا حالي استنطع أنا قدر عبد الله حالي قيس استنطع والله سيد أحمد عيلة أنا قيس استنطع قبلنا ما أنت تكره الساعة كوتو ميزا إمل الزراوي الله تعالى الله الله ناري تلقى شبرتي بعد انت لا ما انت برورنا سين اوغين انت اوغادنا كود كو جيرتي رير عبد الله كود كو جيرتي اوغين حتى لو ان كو عيلنا واخر يسد وا دلا لهي قبل لا يويلك امسن مل الزراوي اللي قبها هين اك مل انه مل الزراوي قبها عبد الله اللي قب قب دشاها مصطفى اكثر قوقو دشاي وا دلو انا كله انا كله وا دلو تاس وعي دوري سابشنا دي Somalia dunyo runta runta ma la isu sheego umada Soomaaliye waxa qurux badan in aad runta isu sheegtaan ba qurux badan runta la isu sheego aamina maxamed suweeri aba wa sanu maxamed suweeri ma kaadana tigreen bargaanu booday maxamed suweeri booday ogaanu booday asama booday ya waxaan arkayni waagi dhawaa dagaalku socday dagaalku waagi dhawaa uu socday gabdhaynta halka mara cas ku soo xidheen mara halkaas ku wada xirtaay talaay talaay tigreega fifa talaay aan noolado وشلون هو على لاور سوماليه وانا لقضيا حنيا اللي قويني قبلوا الناس اللي قويني برجع عبدي اللي هو بقر بقر لي مستمر هو ضعيف ضعيف ولا لا قابع عقل ينو هالقاس وتجي عقل ينو هالقاس وتجي برجع بلو على رويل كرير عبد الله رويل كرير ساق شاور كرير عيسو كتيرة شاور كرير عيسو كتيرة بالقاب كون عطى لي وطلع يجي ويدي قف كلا سوماليه حق كرير مسانه مرحان كان رئيس ساق ويدي because anu marka la reego asleer reer abdullahi irbad waaliya ku wada magdigooda way saqraysay markuu wiil gareey abdullahi dhashow uu saqay waaliya gabadha reer abdullahi marka dhaatana way saqraysatay war ma wada arteen waxa la yiri ninkii loo jiray abdullahi calagaas madaxweynihii budland ama ninkii loo jiray saari soomaaliya abdullahi calagaas baa wuxuu dacaday aan cali khalif ya waxa jiray buu xanuun dadka qofka dadka dhibaatay oo dadka ku reebay faa jiray buu استخلم صدرهم وحنا لابا تشربوا له استحنوا كانوا حلقة هذا بولي مركو قفقة قميصة قميصة وكبطة يسوي آمن أبول وأنا تين نبي موسى نبي موسى أعطان كده مرتبة نبي موسى نبي موسى على رمال بوي ودنين اللي تلو نيكو كعلي ما هذي تمر هو يبدو عيون بلا أعطان كوارا للشريبة دشي نبي موسى وصلى صلى الله عليه وسلم الشريبة نيكي دشي كم من يدري ذا وهذا الصغار كما ما ضاعت راه دقون نبي موسى كان الرواية تقول نبي جي موسى كان الرواي مركا ويل كما أنت مصطفى أكثر سبر بنيجا يا عبدين سبر بنيجا يا أبي أحمد يا سبر بنيجا يا نيكل إلى أبي أحمد يا سبر بنيجا يا مل الزناوي مل الزناوي قبت كشاعي يا عبدين قبت كشاعي يا مصطفى كنت كنت ولا شيء كشاعي يا كشاعي أبي كنت أروح على خليس باتا تاصل دلا طالع كمان كشاعي اسم مصطفى ضعيف عبد كشاعي قبت دلا طالع ويلك كل شيء يا مل الزراوي وقبته كل شيء يا عبد الله الخنيس ما طالع يا خنيس الخنيس كل شيء ما طالع يا هذا نوع قرع بدله تبقى انه عقل يا مسكح هذا الشقيان بقى قرع بما قرتها واحد انت انه كل شيء وناك انه كل شيء قرتها يا ان وناك قرتها ان بالجليدين عاينا كشتان بقى قرع بدله لكن انا قرات ترى انك انا نديلان الحكومه يا انك انا نديلوا بقرتويو كينو كفسلوا بقرتويو كين الله شنو جوا واب قرطوي كين النبات قريانا واد دقن دقناي هذا مرجع بنت الله جكسنا حكورين مرجع سوق قال مصطفى وعقولا ورني كانوا داول على ديم وسعريو نيم مسلا نتشربا ما يسقى مصطفى نتشربا نكال قايس كم فدي مرة الله يا حقيقة عنون الحقيقة أنا حقيقة إن شيء كراني كتير أنا بدل ما صار ولا وقادرين لما أنتي نحن عاوز إن شيء waadiin sheegaya saddex sano ka hor halka taagnayeen baan caawa idin akhriyay gabadha gaadanta leef soo gashay hadli kareysay ma jirin wiil intu soo galanni wax ka sheegi karee ma jirin markaad waydiisan waxay ku oran jireen walaalkeen baa la dilay aabaha baa la dilay maanta laakiin waxa la wadaan jirjeedin go joogay qabr bayci iyo qabr daar iyo dur walaalidi go joogay dhagax buur ina saad doonta loo dhashan anuu laakiin hadaba talaayn sinaya in badanna waa noolaa in badanna waa dhaqana مسك علي عقل وهذا الشقي نينك إذا دلالي رير عبد الله عقل بدل يوم هذا يوم مليد كإذا دلالي وعدو نينك إذا دايا إذا الشرع يانا وهو لالك مركا قبل لما أنت الشرع وجيت الشرع شو أنا لك رجيم مريض الشوط أنت العقل لقى قاضي بعض لقى قاضي
dirayse groupka abdiga u dirayse qasabka lagu guursanayo qasabka laga dhalay ilmaha xaraanta laga dhalay maanta xor baato qasab laguma guursan karo daabkaaga gaarigaaga aad wadanaysaa cid aad taqaanaa ma jirto markaa shalay wixii nasida soo maray waad garanaysaan cabdiilayna inaad fahamtaan waa waajib madooba iyo cabdiilayna waa isku mid waa cadowlaa waa laba rufeen weyaan xaqiiqdana waad necebtiin xaqiiqda waad necebtiin markaa bal intaad isdhegaysataan ogaadanoo baldegiin iyo afkiinoa ismaqlaan ismaqla waxaad dhegaystaan gabadh leh ood arkaysaa ama wiilal aad arkaysaa facebook haddaad baadhaan agtareef lagaa deynaysa madoobana agtareef lagaa deynaysa sacabkana u tumaysa ninka la yidhahdo u tumaysa maxaan ku dhahdeen cabdile gabadh jigjiga idinku weyn somali state dhulka ugu weyn inta gabadh la soo kursado habeenkii magaalada banaanka iyadoo meyda lama soo dhigo jeelka inta la tago qof inta laguma dhex kursado ya marka caqliga caqligu biyooda ka galay mustafana fifa baa leenahay abiy axmedna fifa baa leenahay ilaahay godkaa ku cadaabaa leenahay laangaabkii laangaabku ilaahay godkaa ku cadaabaa leenahay mele zanaawina ilaahay godkaa ku cadaabaalen calooshaa wada xanuuni markaa tira mele zanaawi calooshaa wada xanuuni tolaay reer cabdilow mele isma dhiba tolaay dhalaay ya ayra xuseen iska jooga ayr jooga ayr jooga anayd oosay idinkii mele smeyoydin baa nayd oosay ayra fadhiya khaniisiini oo dhilo urre baa tiini saada reer u tiini yaa soomaaliya su-aal baada weydiinaya bareerka ilaah baad ku dhaariya aad arkaysaan ya kenya haddaad wax ka sheegto islaan reer cabdilowil ka dhaadheer oo baneen san louis aad arki haddaad tigree ka sheegta islaan reer cabdilowde reer cabdilow meelay ka imaadeen baa kusoo gelaya bal su-aashaas weydiiya ya reerka dhiiggooda gumaysigii baa galay wallaahi gumaysigii dhiig inuu ku jiraa ninka laa xasan xasan dacdow ya dhargaa futadaada wada cunaysa dhaweyda westrin baan umalanaya tigreegooda westrin baan umalanaya ya ayr aamine gabadha wata ayr ska fadhi adugu kuwii tigreega gusigooda bartay baa tee shamaca ku shub jireen aamine aamine sheekh ismaaciil ayr farso ayr farso gabadha aamine sheekh ismaaciil xuseen wata ismaaciil ay fadhi aamine fadhiso meel a ayr farsan adeer gabadhihii shamaca siilka laga dhejinaya tee adugu yahay de maxamed wax lala yaabo inaad weeyaan ma waxaad aragtay ay fadhiistaan reer cabdiliya baa wasa dhilaa tahay aduma tigree baa tahay mise reer cabdiliya tahay gabadhan aamine sheekh watay aamine sheekh xuseen ismaaciili fatalad baa tahay dhilee fa meel fasanaya nacalla awo waa ku yaalay tigree haddaan taabtay reer cabdiliya maan taabtay wada basas baa tihin reer cabdiliya daa tihin wada gidaafadna waa tihin wada dhilana waa tihin annaga haddaad leh haddaad leh wallaahi raginu waa qabiisiin naaginu oo dhilo maxaa kenyayda ka galay maxaaseeda ka galay idinkeeda ka galay tigreeda ka galay t b lf annagaa hoosna oyada annagaa hoosna melesna oyada annagaa hoosna leenahay maxaad ugu samayn kartaan cabdilena fatal fatal dhalay waa melesna fatal fatal dhalay baa haddaa leenahay uguuri qeyatna waa fatal fatal dhalay tigreena fatalin bay ahayn inta u shaqaysana wada fatalin ba haddaad leenahay haddaan idin leeyahay fatal fatal dhalay waa mele zanaawi fatal fatal dhalay waa cabdile fatalin ba ahayn t b lf baa leenahay intii u shaqaynaysana wada fatalin gabdhuhu shaqaynayna dhilooyin baa raggina khaniisiin baa u shaqaynay haddaad leeyahay xeeb u samayn kara aniga jigjiga haddaan tagana intaasaan ka leeyahay fatal buu cabdile baa leeyahay fatal gabdhihu shaqaynay wada dhilooyin baa male haddaa leenahay uguna qeyatina waa fatal fatal dhalay ayay dhalay weyaan ya ya wax ugu samayn kara aniga haddaana waa fatal melesna fatal baa garaa garaa leeb waa eelonaar
أنا أرتشو قلية سنوى الحلالة أنت اللي سعتنا على بوذ قلية مرقا ضدك عاصمات كي قرية كفيو أن تشيكا صدر ومحنوكا تشيكا صدر ومبادو لقبتان كلية إيك وحوش عبدول على قصني تحانا موقت وحوش دعادير يعني كلية ظاهر على قريف استوكر وصدر ومبي قوان بلوان كبلوغيا مرضى مضر عيسو قرتك وانا عمنا وطي أنا وأنا قال دي لوحنا حنوصل صوت تقرأ وصو أكسر العيال وأنا قال لهم بلوغ يا مرضى لا صعو وهي ذا يلي بغسط بلوغ بلوغ على السيقة دولة استبدو ذاك بورشت أبنا وانك بلوغ يا حسن ولا صعو وانك بلوغ يا دين والله ارجع وحنا على خليف بركو يا بي وكي يا بي يسفهم وين عبدولي لبنو أقوال سياسية وعلم لها هاي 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 مرقا وحول يستغل وصدرهم حنون اللي دابت شروق رمضي مدوب اللي قد وانجليبولي مرقا وحلين يقولين الرئي عبد الله يا تقرأي صدرهم حنون اللي دابت انا يا تقرأي تيبي اللي في صدرهم حنون اللي دابت انا اما تشيكي صدرهم بعد ناس والله حنون اللي دابت تشيكي صدرهم بها كل جين ذرا يا الرئي عبد الله كل جين ذو غايا بكوز وعلى رجل زاويل انا كتل الصوماليين ما تشيكي زو كتل الاسلاني ما الصوماليين ما تشيكي زو كتل oo ay ku jirta tigreenimay guweysa jacayl jirkiisa ku jira arkaysa oo maanta hadii ku hawlan la leenayo aan jirucunayno kuwa daaro jirucunay baalkaysa laakiin tigreen marka la way jabeen halkana lagu dilay boqol alba la dilay daaw coodi baa lagu maya jirku iskelinaya asal aaduna balo ka siqa soo noqon in badan ku daaw ku dhaysay waan ku waan badan ku xitraanay soo dhala ku dhashay aroos aaduna marka waxa jira walaal xanuunkaasi marka jigjigu ka jira jigjiga sadrun balida jigjiga sadrun waa xanuun dadka gubaysigu marku ku bato maskaxdu ku dhacayna qofkaas wuxuu jiclaanaya qofkii dibeeyay sida dilay buu jiclaanaya marka qoliyada ree abdullahi jigjiga sadrun xanuunkaas aad qabtaan jigjiga sadrun baad qabtaan tigreegii baa ka tagay calaamadii markhaatigin aanan idin hayo wallahi aanan idin haya qofka reer abdullahi maal isugu timaadaan ama jublaana jooga ama keeya jooga waa qof oo gumaysi diyaar oo markasta la adoonso diyaar oo in la jiro diyaar wax ninka adoonsanaya ayuu u jikaa jicilaya ka soomaaliya ka jicilaya abeena la wad facebook ba live fan soo galay aan tigreega markii dagaal kubalkooda ku socday anigu waa nacabay aniga dhibaatay ma deysano aabbahay lama dilay walaalkay lama dilay tigreega waxay ma ku sameynay because halka maana isku dulmani laakiin dhibka ummadda soomaaliyeed uu geysanay ilaa soomaaliya ka geystay ilaa koonfurta soomaaliya inaan soo bandhigan isku dayay waxaad arkaysaa wiilal iyo gabdho ku soo weeraraya weerar baa lagu soo qaaday tigreega markaa soo qaada baawasiir gadheere lagaababa waad yaabaysa marka xanuunkaas maydanaya reer cabdille markaad qof reer cabdille artaan xanuunka waan iska badhaa jijiga sadrum inaad weydiisaan jijiga sadrum baaya jijiga sadrum waa xanuunkaas weer waxaana laga qaadaa gumaysiga dhibaatada dadkaas waana cilmi jiro la yaqaano caalamku dee la wada ogyahay marka jigjiga sadrun buu jiraa mustafa muxuu cunra fifa baa leenaha noolada baa leenaha waa landheere soomaaliya waa geesi baa leenahay wallaahi markaan idan arka qasab waxaan ku noqonayaa mustafa inaan sacabka u tumoor taageero mar haddaad malin zinaabi ma taageeraysaan cabdili taageeraysaan oo aad rabtaan sanka inaad ka gelisaan waar mustafa fifa leenahay fifa waa landheere wallaahi baa leenahay waa cadaala asxaabtii rasuulka dhaqankoodii buu wataa calaamadihii asxaabta rasuulku mustafa leeyahay annaga dhiigada farayna أركب له زلو، ولا واحد يودي الصبري، أطلع مستفاة ونادي الصابن دقو، ونعاه في عنك شقيه، ضد بع السحنين، تقطتك الصومالي كو تدك وعي عقادي يسكون بودي وكريا، حتى الحمار مستفاة كشقة ضد بع فرح الله سحنين مستفاة حمار والله حتى ما تصور يا ملحنا الصومالي تر حمار والله حتى الرجال ورين كرا وصري كرا تربوا قاعدة بينا، ضد بع فرح الله دمريه الله سأبين كان السحنين. hataan maanta wanaag uu qabtay ummadda soomaaliyeed wanaag uu taray soo qaado oon hadda banaanka aan saddex ereey afar ereey mustafa xogta ka soo qaado waxaa jira kuwa aan saaxiibanoo kala go-ayno marka waa dad ilaahaydeeqa qurux badan mustafana fifa baa leenahay abiy axmedna fifa baa leenahay soomaalimada fifa baa leenahay cadowga islaamka ee tigreega ee dabadhalifadna haddhintaan baa leenahay xanuunkaana alla ogaada reer jigjiyow qofkaad fahmi weydaan jigjiga sadrum xanuun la dhaabaya jigjiga sadrum baa haya jigjiga sadrun xanuunka la yidhaahna waxaa laga qaadaa gumaysiga badan baa laga qaadaa dadka maskaxda ka dhinteen buu ku dhacay dadka gumaysiga jecel ayuu xanuunkaas ayaa jigjiga sadrun baa la yidhaahda programkiina intaasi kusoo gabagabeynaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baan u mahadsantihiin intaad dhegeysateen iyo intaad isbarba joogteen aad baad u mahadsantihiin
habeen wanaagsan baa leenahay madoobana xal la ogaado baa leenahay ummadda soomaaliyeed waxaan u bandhigaynaa beelaha daarood waxaan u bandhigaynaa madooba inuu caawino u baahan yahay in loo gurmado u baahan yahay kow madooba waa maxbuus laba waa in ay daraayis ku mudaan saddex waa in dhulka lagu haysto ya madoobana loo gurmadaa leenahay ayaa aniga waxbay kaga qaaday maysaan cabdiqaadir xanuunkaas aad qabteen kulligii reer cabdilowna banaankan soo dhigana xanuunka jijiga sadrun baa idinaya ya gabdhahana siilku kaga dhacaa raggana guusku kaga dhacaa jijiga sadrun fifa mustafa maqra noolaadaan leenay isaga garabkiisa igu ogaada caawa laga bilaabo wallaahi ninkaa gumaysidiid oo islaama dhibaantii